dagaal ayaa ciidamada ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21-aad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxa uu ku dhex maray deegaanada Orshe oo dhanka bari 50 kiiloomitir ka xiga magaalada Dhuusamo Rabe caasimada galmudug. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u culus. Saraakiisha ka tirsan ciidamada qaybta 21-aad ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay Al-Shabaab khasaaro ku gaarsiiyeen, sidoo kalena ciidamada ay guud ahaanba la wareegeen deegaanka Orshe ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii dadka deegaanka ay u soo gudbiyeen cabasho ku aadan dhibaato ay ku hayaan Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab waxa ay weerar hoobiyaal ah ay ku soo qaadeen magaalada Dhuusamo Reeb ee caasimada galmudug, waxayna taasi ka dambeysay in ciidamada dowladda ay bilihii lasoo dhaafay sameeyeen howlgallo aad u culus. Mustaaxa Daahir Siciid, Mustaaxa Wadani, Raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Caabud.